in lahe maxadow heestaasi waxaan filayaa dayna iyaduna qoysnimadiina dareensiisayo kolay marba ka kooxda xidigaha geesku mar hadday meesha soo fadhiistaan waa inay laba isku dulmi yirbeesho misaga la horta heestan fariid adaa fara badan waan ku fasaxay hawsha waa dhinac walba dhinac walba waxaan leenahay ha socoto dee aad iyo aad iyo aad wuxuu yidhi fariid falaxalan buu yidhi maxaa dhacay cabdihani fariid fara badan fariidku nooc walba uu leeyahay dhinac kasta badweynta waxaan jecla inaan noogu yeedho axmed aarshe ayaan jecla inaan kusoo dhaweeyo axmed maxamed axmed aarshe soo dhawow baan ku leenahay doorkiis ugu keen dambaysay odayaashii namada yararbad kala reebaysay soo maahayn hablaha yarriy odayaasha caawa talabayeed kala reebaysa maanta maanta cidna ma kala reebayne cid baad isku daraysaa cid kale baahsan baynu isugu yeedhaynaaba waagaag soo dhawow baan ku leeyahay maxaad inoo haysaa maanta waan dhowahay sagal iyo mahad marka hore aad baan u salaamayaa kooxdeeda sharafta mudan leh iyo sidoo kale sikiriyi waan salaamayaa sooni dhowow baan leeyahay intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa macali axmed weli oo sanadkan leefal kala tegey oo si qurux badan oo farsamo iyo casriya wax badan bedelay iyo ardaygiisa oo isaguna aan ka hadhin ayaan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay macalimiinteeda hambalyo intaa si kow heestan qaadayo laga yaabaa heestan markii la sameynayay inaanan aniguba dhalaninba horto dadku markay waxyaabaha ay hiigsanayaan nolosha amba rajadoodaba waxay ku cabiraan laba wax amba waxay yidhahaan waa nasiib amba waxay yidhaahdaan waa riyadayda labadaasoo aada iyo aada la isku barbar dhigo laakiinse waxaan markii dambe ogaaday inuu nasiibku uu ka horeeyo sababtoo ah haddaan ku riyoon lahaa xitaa maan dhalanin heestan inaan qaado laakiin nasiibkaygaa siiyey heestan waxaa sameeyey abwaan weyn allahu naxariisto waxaa sameeyey maxamed cumar huriyo laxankana waxaa sameeyey mustafa kiiko oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo maadaama uu isagu ahaa silsiladii isa soo kaayi gaadhsiisay taariikhdaas dadkaan gebisho baxiri xanteenan goobi jiri
ويبد كان قيب شو بحيره لحنتين نقو بتيري كرتين محو نقي أكوية إلى قرن شوها داد كان قيب شو بحيره لحنتين نقو بتيري ويبد كان قيب شو بحيره يا حنتين نقو بتيري كرتين محو نقي عكوية عكوية إلى قرن شوها Of God, right? Show up. I'll call you. I'll call you. I'll call you. I'll call you.